so dwada warka habeenima calin sida meydia fudlan haddaa nugu cusubtaas wiiskaraabsaar gobeelka furadaawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadland nala joog xog xasaasi a wasiirkii hore warfaafinta ahna xildhibaan maareye soomaaliya waxay ku soocotaa waddadii ay hore ugu burburtay islamarkaasina dalka wa in laga qabtaa madaxweyne farmaajo sidoo kale jubbaland oo war cusub kasoo saartay doorashooyinka dalka wasiirkii horee warfaafinta xildhibaan maxamed cabdixayir maareeye ayaa sheegay in maanta soomaaliya ay ku socoto wadadii ay horey ugu burburtay isagoo dembi weyn ku tilmaamay in dowladdu ay ka cagajiido inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaasina loo dhan yahay taasina ay ka dambaysay filla soomaaliya waa in doorashada dalka ka dhaceyso boqolkiiba boqo ay madaxda dawlada federaalku dhexdhexaad ka noqoto haddii la doonayo in meesha aan maanta joogno oo aan kusoo ga hogaankii la isku bedelay si cadaalad a loogu sii socdo waa in madaxda qaranku aysan marnabo shaki gelin doorashada oo toban qof keliya haddiy cabasho ka keento ay qaabisho ayuu yidhi wasiirkii hore warfaafinta master maareye xildhibaan maareye ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka kula jira ee kasoo jeeda gobolada waqooyi badankoodu dadkii dooran lahaa aysan dhex imaanayn oo meelo kale ay ka daba wareegayaan sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee master maareye ayaa waxa uu yidhi xildhibaanada dooranayo bas ayaa lagu keenaya islamarkaasina markii bas <laughs> lagu keeno xildhibaankii ayaa la geynaya halkaasi rg ayaa soo dooranayso xildhibaankii ayaa marka uu soo laabto waxa uu leeyahay xildhibaan ayaa noqday sidaas cadaalad miya cadaalad ma aha ayuu yii sikastaba ha ahaatee villa soomaaliya ayaa boob xoogan ku hayso xili maanta madaxweyne farmaajo uu ka hadlay ama oo bogaadiyey heshiisyadii doorashada isla markaasina xaalada kasii dartay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo dalka waa in laga qabtaa si loo badbaadiyo haddii kale dagaal sokeeye ayuu cagaha la galaya dalkamai qorsha lagu dadajinayo doorashada oo socoto iyo wararkii ugu dambeeyey guddiga hergelinta doorashooyinka dadban ee dalka oo weli lagu muransan yahay islamarkaasina shalay doortay gudoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa haataan wada qorsho lagu dadejinayo doorashada soo socota warar a heshey cani mdi ayaa sheegaysa in haataan guddiga uu ku howlan yahay soo saarista jidwal cusub oo ku aadan doorashada iyo sida loo wajahayo maadaama maamul goboleedyada qaar aysan weli soo magacaabin gudiga dooraooyinka e guddiga ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan sidii doorashada aqalka sare loogu qaban lahaa ka hor inta aysan dhamaan bishaan koonfur galbeed soomaaliya hirshabeelle galmudug iyo muqdisho oo lagu dooranayo xubnaha gobollada waqooyi dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya oo maanta qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in la dadejin doono doorashada si ay uga dhacdo wakhtigii loo asteeyey madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulada jubbaland iyo puntland in ay soo magacaabaan guddiyadooda doorashada ee heer dowlad gobolleed ee dalka أرمهن يا كوسو آدي يا إيدو ولي هل كي سي أو يا هاي ولا أي مشرحين تمعارة كموجين كم يا نقودية لا صومة عابي بل سفيل صومال يا أي أمو قتا ميد لاجا هاكا فريستي لو قاكا صوير يا ميدو غا مشرحين تمعارة سي كا سيكاستا بها هاتي مشرحين تمعارة كا يا أي أنا مجا عابي جودي بدبادين يا دالكا إسلامكا سينا دورشا كابان قابا دورا سيدور بحنتا وشيغي سكست بها هاتي فيل صومال يا دالكا مال dhinaca kale jubbaland oo go'aan cusub oo xasaasiya kasoo saartay doorashooyinka dalka dowlad goboleedka jubbaland ayaa qoraal adag ka soo saartay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka iyagoo sheegay inaysan doorasho qaban karin ilaa iyo dowlada soomaaliya ay kusoo wareejiso gacan ku-heynta gobolka gedo jubbaland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ka shaqaynta inay qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacdo balse waxay sheegeen in dowladu ay baalmarayso heshiiskii oa iyo tooadii sebtembar ka lagu gaaray magaalada muqdisho kaasoo udhexeeya

إن جعان تودا لغو سو عليا قبل كدو لن والبا وحينا إن تاسي كدران إن عيدا مدى جب حدا أو أبابو لن أو كأمر قات قا تسراكيل كتير سن عيدا كنبات دولة دا فدرال كا أي مدل لغا جوغو طبان بلوت جعان تكو دولة قبلية كجب لان وحي عدي نيسا إن آني دورا شاكو قبان كارين ميل آن شرعي إيا كلا كجيرين آينا ما مول كيدا جعان تكو هيا إن عيدا مدى كا أمر قا دا يال لغو jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegtay inay ugu digayso madaxda dawlada federaalk soomaaliya inay iska indho tirayso cabashooyinka iyo digniinaha ka soo yeeraya saamileyda hanaanka siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo lagu dalbanayo qabashada doorasho loo siman yahay dastuurkana waafaqsan si kastaba ha ahaatee afarta qabla ayaa fila soomaaliya laga eedaynaya islamarkaasina dheg jalaf umasiinayaan fila soomaaliya taas ayaana dusha loo saaray aa madaxweyne farmaajo maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee dalka si kastaba ha ahaatee haddii guddigaanay doorashada si toos u qabtaan waxaa hubaal ahi mucaaradka ayagana inay doorasho qaban doonaan islamarkaasna laba madaxweyne ay soo bixi doonaan xog xasaasiya musharaxiinta oo degniin adag u diray madaxweyne farmaajo kuna wargeliyey beesha caalamka in ay arrintaani soo fargeliso haddii kale ay tallaabo ka dhan ahay madaxweyne farmaajo qaadayaan war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya u taagan ayaa looga soo horjeestay guddoonka ay doorteen guddiga doorashooyinka ee sharciyadooda lagu muransan yahay islamarkaasina aada laysku haysto midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in la iska indhatirayo baaqyadii ahaa in doorashada dalka noqoto mid la isla ogol yahay oo sharciga waafaqsan waxa ayna musharaxiinta sheegeen in ay u muuqato in madaxweyne farmaajo uku adkaysanayo sidii doorashada u boobi lahaa islamarkaasina taasi aan marnabo laga yeeli doonin golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku wargeliyey beesha caalamka inay qaadayaan tallaabo kasta oo dalka loogu badbaadinayo in ay ka dhacdo doorasho boob ahi ama ku dhaco firaak dastuuri ahi si kastaba ha ahaatee hanjabaad culus ayay u direen maanta madaxweyne farmaajo ee beesha caalamka islamarkaasina shalay ayagoo magacawday guddi badbaado qaran ay ku tilmaameen isla <mucharyans> musharaxiinta ayaanu ku jurnahay midowda musharaxiinta oo magacaabay guddi badbaadinta doorashooyinka qaranka golaha midowda musharaxiinta ayaa magacaabay guddi ka kooban sideed iyo labaatan xubnood oo loogu magacdaray guddiga badbaadinta doorashooyinka dalka guddigaani ayaa waxaa lagu magacaabay shir ay musharaxiinta ku yeesheen magaalada muqdisho afhayeenka midowda musharaxiinta ridwaan xirsi ayaa sheegay in guddiga ay magacaabeen ay ka shaqaynayaan sidii ay doorasho xor iyo xalaal ahi oo qof walba ku qanacsan tahay dalka uga dhici laheed magacaabista guddiga ayaa imaanaysa iyada oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay shalay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa maxamed xasan maxamed ايا لو دورتي محمد حسن هالك موليد متان لو دورتي قدومي كوحيغينكا لابدا تلابا او اي قادين معارد كي دولد امو غدا كوالا اسو جواب يو اي سيفو غان حالة دل كي خلاف كدب مركي دولد اي دي دي قد دي دور شادا كسار تحبنها دولد ايا أذكر تبا مشرحين تا معارك أياسي دوكال شركي ولا عوو موجيي وحيابة ببادن أو دالك <سؤال> كجرا oo ay ugu horeyso qalqalka siyaasadeed ee ka jira maamul goboleedyada qaar sida hirshabeelle oo ay xaalad xumi ka taagan tahay iyo sidoo kale jubbaland أو أرمو بدني كجرتو وحيابها أي سو هذا القادين وحاكم إذا هي بحثان كعيد ماذا مريكا كايسو الصومالية يدو أو أي أدو دويني سو وقت جلود جانجوي كعيد ماذا ميدو كأفريقيا أم بسوم وحيابك عليه أو أي دولة كويدة يعني ناي خيب او بنتي وحي قلها مشرحين توجو باقين دولة فدرال أي سن كله لحن وحيابها أي يعني إسلام مركزنا أي جرواق سطو إن أي دل إسلام أو أي sidoo kale waxay dowladda federaalka ugu baaqeen in ay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan la mahadin sidoo kalena aan la qabanin doorasho sax ahayn islamarkaasine maadaama ay ilaa iyo hadda dowladda ay wax jawaab ahy ka bixin go-aamadii ay soo saareen si kastaba ha ahaatee iminka ayaa laysku xusul duubanaya islamarkaasine dalka meel halis ayuu kusii socdaa dhinaca kale maamulka hiiraan oo sheegay in ay fulinayaan amarkii wasiirka arimaha gudaha federaalk soomaaliya gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa sheegay in maamulka fulinayo amarada kasoo baxay wasiirka arimaha gudaha mukhtaar xuseen afrax oo magaalada baledweyne utagay xalinta xiisada looga soo horjeedo maamulka hirshabelle gudoomiyaha gobolka hiiraan waxa uu sheegay in uu la shaqeyn doono hay-adaha kala duwan ee dowlada iyo madaxda maamul goboleedyada hirshabelle wasiirka arimaha gudaha ayaa amray xaqiijinta ammaanka magaalada baladweyne iyo ka hortegida falala wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya jenaraal mukhtar xuseen afrax ayaa la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan wasiirka waxa uu bogaadiyey kaalinta wax ku-oolka ahi oo ay ciidamadu ku leeyihiin sugida amniga xasiloonida iyo nabada gaar ahaan magaalada baledweyne iyo dhammaan gobolka hiiraan waxa uu ku booriyey in ciidamadu ay sii laba laabaan dadaalada wax-ku-oolka ahi oo ay ka wadaan deegaanada ay ka howlgalaan wasiirka waxaa kale uu bogaadiyey dadaaladii nabadeed oo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka nagaarta ee hoostaga degmada matabaan oo dhowaan beelo walaalo ahay colaad ku dhex martay si kastaba ha ahaatay amarkaasi ayaa iminka waxaa ka jawaabay maamulka gobolka hiiraan islamarkaasina sheega in amarkaasi ay fulin doonaan